iyo ku-xigeenkiisa gudoomiyaha Bitaale, gudoomiyaha Dhakamaqal, gudoomiyaha Bandarqaalib iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan maanta isugu timid Bandarseed iyo dhammaan mas-uuliyiinta halkan galabta isugu timid dadka deegaanka oo meel walba ka yimid dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam walaalayaal, waa xaqiiq weeye waxa meeshan maanta ka jira. Waa wax maanta runtii dadka hore u muuqda, waa arrin naxariis Ilaahay marka hore u baahan. Ilaahay ma naxay, waa naxariistaa Ilaahay dhibka dadkan haysta inuu uga naxariisto, oo naxariista Ilaahay marka hore Ilaahay siiyo sida maanta lagu baahi beeli karaa, waa naxariista Alla weeye. Ilaahu naxariistaada maanta dadkan sii. Waa ujeedaa dhibaatadooda, meel walba iskaga yimaadeen. Intaa yar oo Ilaahay maanta iskugu keenay dad 50,000 oo qof ka badan oo ceelka ay cabahayaani, ceelkaas hadda halkaa idinkaga muuqda uu yahay biyaha ceelka ku jira, biyaha aad arkaysaan uu yahay. Wax maanta cid kastaaba ay ka naxariisato weeye, waa waxay ka naxariistaan maamulka Galmudug oo wasiirku uu maanta nagala joogo. Waxaan leenahay wasiir qeyldhaan xooggan oo runtii aan waxba lala harin, waayo dad intaa tiro la-eg oo aan biyahaysan oo baaba'ahaya, wax maanta ii sheeg halkan la fiirsado maaha. Waa wixii dowlad doonan maanta meeshaan soo dhoowan lahayd Galmudug, waa wixii federaalka loogu qeyldhaasan lahaa, waa wixii dhammaan hay-adaha samafalka oo maanta dalka ka shaqaynahaya ama Galmudug ka shaqaynahaya inay halkan yimaadaan xoogga la saari lahaa, waa wixii dadka muxsiniinta ahaa oo Soomaaliyeed oo adduunka gudaha iyo dibadda meel kastoo ay joogaan inay maanta arrinta Qaydare ka jirta oo dadkaas Ilaahay iskugu keenay in loo soo gargaaro, cid walbaaba ay gacan ka geysato. Waxa ugu weyn oo maanta muhiimka ahi waxa weeye in biyo la helo weeye. Maanta dadka halkan jooga booyado cid ku waraabin karta iyo cid biyo ku siin karta lama arko. Dabcan haddii si saxa loo fakaro, 5 maalmood 6 maalmood meeshan biyo looga soo saari karaa. 2 riig baa la keeni karaa, 3 baa la keeni karaa. Ummadda intaan tiro la eg biyo ku filan waa la abuuri karaa. Waxaan qabaa dhawaaqani inuu dadka wax garanahaya iyo maamulada intaba inuu dhaqaajiyo. Meeshaan xaalad adag baa ka jirta. Marka gurmad bay u baahan tahay, dadkan ha loo soo gurmado. Aan kulligay ka wada qayb qaadanno dadkan inay biyo helaan degdeg ah. Wasiirkuna ha hogaamiyo maantay.